goreyntii haddii aan la wadaago taariikh nololkayga oo kooban. Magacaygu waa cabdikariin cabdo xaydar, waxaan dhashay 15kii bishii 20aad 1973. waxaan ku dhashay magaalada Saakow. Waxbarashada waxaan ka bilaabay dugsi hoose ee General Daud. Intii ka dambeysana waxaa ku dhammaystirtay waddanka dabadiisa markii qallaasiyo waddanku dhacay. Waxaan ahay milkiile iyo maamule. Milkiile iyo maamule shirkad u shaqeyso ilaa 200 oo qof oo ku baahsan Soomaaliya. Marka aan ka tago inaan shaqo abuur u sameeyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, waxa aan kala dhaxlay khibrad maamul iyo isku hayn iyo isku waddad. Waxaan isku arkaa inaan ahay qof madax bannaan oo koox gooni aan u xirnayn. Mudanyaal iyo mar weyn xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan guda galo barnaamijkayga. Waxaan mudnaanta koowaad sii doonaa sarreynta sharciga iyo madax bannaanida golaha. Waxaan u taagnaan doonaa inaan goluhu la xisaabtamo hay-adaha dowladda ah sida waafaqsan sharciga. Waxaan xoogga saari doonaa in baarlamaanku noqdo mid si dhab ah u matala shacabka, iyadoo kale lala xisaabtama hay-adaha dowladaha ee golaha. Waxaan ka shaqeyn doonaa ilaalinta xuquuqda xildhibaanada, sida inaan lagu xadgudbin xasaanadooda. Waxaan ka shaqeyn doonaa in xildhibaanadu helaan tababaro joogto ah. Ugu dambeyntii, mudanayaal iyo mar weyn xildhibaanada sharafta leh, haddii aad siisaan codkiina, waxaan ka shaqeyn doonaa guddiyada golaha iyo isla xisaabtan dhab ah. Wabillaahi towfiiq. Aad u mahadsantiin.